assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi waa qeyb kale oo ka mid a barnaamijkeena ololaha ugu sameyneyna madaxweynaha dalka turkiga iyo dib u soo doorashadiisa maalinnimadii shalay ahayd madaxweynaha dalka turkiga rajab dayibe erdogan waxa uu soo bandhigay awooddiisa kadib markuu ololihiisii ugu weynaa ku qabsaday magaalada istanbul ololaha ayaa waxaa ka soo qayb galay dad ka badan hal milyan iyo toddoba boqol oo kun oo qof erdogan ayaa u ballanqaaday dadka halkaa isugu yimid inaanu si sahla isu dhiibi doonin doorashadanana ay noqonayso miduu isagoo ku guulaysto haddii allaha awoodda le ogolaado erdogan waxa uu ku qaaday weerarkiisii ugu darnaa maalinimadii shalay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee rebublikanka kamaal kaladel gruu waxa uu telefishanada iyadoo laga daawanayo si toosa ugu sheegay inuu yahay sakhraan gaalna ah waxa uu sheegay dadka turkida ahi inaanay doonin hogaamiye khamriyacab ah sidoo kale gaal ah saaxiib luuna laa argagixisada b k k-da waxa uu erdogan si toosa fariin ugu diray kamaal keladlaguruu oo uu sheegay inuu ku ekaado makhaayadaha uu khamriga ku cabbo balse dadka turkida aanay ku dabafeyli doonin sakhraan gaalma ah erdogan dadkai halkaa isugu soo baxay waxa uu sheegay kaladlaguruu weligiisba inu ka shaqaynaya sidii u kala qaybin lahaa dalka turkiga kurdiyiintuna ay ugala soo bixi lahaayeen halkaa dalay iyagu gaar u leeyihiin waxa uu sheegay calawiyiinta yar ee farakutriska uu kamaalka la dilughu ka dhashay inay arintaadani ugu jirto maadaama ay yahiin iyagu kuwo la safan hadiyo guuraaleh kurdiyiinta meelna la dega erdogan waxa uu sheegay dalkan koob iyo labaatan sano inuu u huray wakhtigiisii oo dhan habeen iyo maalina uu ka shaqaynayay horumarkiisa waxa uu sheegay inuu ka soo gudbay ilaahayna ku garab galay caqabada aad u fara badan haatanna isagaiyo saaxiibadiisa ay diyaar u yihiin inay dalkan sii horumariyaan isu keenaan dadkiisa midna ka dhigaan kana hortagaan cid walbo doonaysa inay kala qaybiso dalka erdugan waxa uu sheegay isaga iyo xisbigiisu inaanay weligoodba samayn wax cunsuriyada kurdiyiinta iyo calowiyiinta kamaalka le dulguri u ka dhashana aanay wax nacaybo gaara u qabin balse iyagu ay yihiin kuwa doortahadiyo goraal inay madaxooda hoos dhigaan dalalka reer galbeedka ah sidoo kalena weeraro kala duwan ka soo qaada waqooyiyada ciraaq iyo suuriya arrintaasuna ay tahay midaan marnaba la aqbali karin doorashadan ayaanu marnaba qirin erdugan inay noqonayso sida ay reer galbeedka warbaahintooda sheegayso oo ah inay noqonayso tii ugu darnaydu weligiisba ka qaybgalo waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay ilaah iyo dadkiisa isaguna uu noqonayo kan dib loo soo doorto kaledulaguru ayuu sheegay inuu yahay khamriye cabgaal ah waxaana uu tusaale usoo qaatay siddeed iyo afartankii kun ee qofka dhowaanta ku dhintay dhulgariirka ka dhacay koonfurta dalka oouu sheegay ilaa iyo haatan inuu isaga ku eedaynayo waxa uu sheegay qofku marba haddii uu gaal yahay sakhraana inaanuba garanayn masiibada ilaahay kala daligruna uu yahay mid kala garan waayey dhibaato qof bini'aadana uu sababo iyo mid ilaahay keenay durwadiiba markuu madaxweyne rajab dayib erdogan ku sheegay kaladaligru inuu yahay sakhraan gaal ah warbaahinta reer galbeedku waxay ku sheegtay erdogan inuu yahay nin muslim oo aada u daran waxay ka gaabsadeen keliya inay ku tilmaamaan inuu yahay nin argigixiyo ah telefishanka afar iye labaatanaad ee dalka faransiiska ayaa sheegay inaanay dadka turkiga ah dib u dooran erdogan erdogan ayuu telefishankaasi ku sheegay inuu yahay nin muslimoo aada u mayal adag horena xabsi arrintaa ugu galay haatana haddii dib loo doorto muslimka mayalka adeg ee yurub awoodo fara badan ku yeelanayaan waxaa keliyauu telefishankaasu ka gaabsaday inuu erdogan ku sheego argagixiso balse waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka qof walbo islaam dhabac ah in ay ku eedeeyaan diintiisa iyo aaminaaddaa u aaminay ilaahiis waxay iyagu had yagu waraali soo dhawaystaan dadka muslimiinta afka ka sheegta oo keliya kuwaas oo an ahayn kuwo ku dhaqma diinta islaamka had yo gooraalena dabadabaysta gaalada bedelkii ay weynaysan lahaayeen ilaahayna weynaysta iyaga durbadiiba xisbiyada mucaaradka e lexdaa waxay sheegeen inaanayba ku kalsoonayn sanduuqyada lagu codaynayo doorashadan waxay sheegeen inay badan tahay fursadaha erdogan uu sanduuqyadaa ku xadi karo erayada noocan oo kalea ayaa waxay yihiin kuwo ay ku hadlaan hadiyo gooraale siyaasiyiinta aan dalalkooda jeclayn marba haddii aad maqasho siyaasi sheeganaya in dowladdiisu ay xadayso sanduuqyada codadka waa nin u yeeranaya faragelin shisheeye iyo waxyaabaha loo yaqaano korjoogto caalamiya dowladda turkigu ahatan ugu awoodda badan dalalka islaamka ana ma ahan dadkeedu kuwo ku qanacsanaanaya in dowladda shisheeye iyo yurubiyan ay kontaroolaan doorashadooda faragelinna ku sameeyaan qof walbo muwaadin oo dalu dhashana waxaa looga baahan yahay inuu ku qanco doorashadu qaabkay uga socoto dalkiisa aanu marnaba ogolan in farangeryi shisheeye lagu sameeyo balse xisbiyadan mucaaradka ah ayaa waxay yihiin sidaa uu erdugan ku sheegay kuwo uu shaqeeya shisheeyaha sakhraamiin ah ilaahayna aan aqoon balse arrintaasu maaha mid ay ka yeelayso dowladda turkigu oo iyaduo iska leh guddi madax bannaan oo doorasho kale dilguruw ayaa isaguna fagaarihii uu ka hadlay maalinimadii doraad ahaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin eedaynta madaxweyne rajab dayib erdogan isaguna aanu ahayn nin doonayay inuu kala qaybiyo dalka turkiga balse daawoodayaal waxaa cadkamaalkale daligruw inuu yahay sakhraan khamriga cabba mana aha nin lagu aamani karo dalka turkiga in kastoo ay jiraan turki badan dukaamadoodana si caadiya khamriga loogu gado balse haddana ma wanaagsana dal islaam ah inuu hogaamiyo sakhraan khamriya cab ah dalalka islaamka ayaan iyaga lagu aqoon si kastaba madaxdoodu haw xumaadeena inay telefishannada ka soo muuqdaan iyagoo sakhraansan

barnamijkaas oo ka baxa kanaalka diblomaasi oo ah barnaamij lagu taageerayo sidii dib loogu soo dooran lahaa madaxweynaha wadankaasi turkiya rajab tayib erdogan gabayguna wuxuu u bilaabmayaa sidan geesiga islaamkuw guulan baryaayaa guurtida dalkaagiyo golayaasha oo dhami guddi shacabka turkiya gees kastoo ay joogaan guusha haku siiyeen cilmaaniga gelfanayee gaaladuu wataan iyo kuwa gumaysidoonkaa ee geyigooda duminaya danta guudna aan rabin dib udhaca gardaadiya guusha alla haseijiyo adigaa guyaal hore taladaa ku goostoo gaadhsiiye meel sare dalka gebi ahaantiis gudnimada ka saarayoo cadowgaadi gaasireye guulayse urdogan gaaskiiyo badroolkiiyo giddi khayraad dabiiciya dhulka gododka hoosiyo guntoodu ka baaroo wuxuu gaarhay xeebihii gees kastoo ay e tahaye guulayse erdogan guushii markabka anidool guudka ku rito diyaarado iyo guuto bayraqdaar ahaba kuuxooda t b ka saleema helikobter rida gantaalaha adigaa garfeye hawshee guulayso erdogansakaria Osmaniye, Mersin, Konya, Ayseri, İzmir, Fatih'in emaneti İstanbul, Eskişehir, Ankara, Antalya, Adana. Arkadaşlarımız var muhtemelen bu alana sığmadılar orada kaldılar. Böyle nasılsınız iyi misiniz? Gerçi bakıyorum danışmanlığı yaptığı kişimiz daha az. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Güle güle diyeceğiz. Kimse de kuru soğuk... Söz mü? Söz mü? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لايات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم فيتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم